بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جود أهان ومدى الصوماليات همباليو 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 مركو هارو عن همبالي قارو الدريا رئيس الوزراء عصب دلك الصوماليا حمسة عبد برة حمسة وحن كلية مدن رئيس الوزراء أد بنكو هن وين هاي سودوو سودوو مركو لبعض و حمسة أخوينهن دلنيرة أه صومالي جيس كجيس أي دريمين مركل لما جعابي حمسة وحن لنا هم بليو وحنو بحنا هاي مرك حمسة إن دردارة ينير كسيرنا دردارة كسوة صومالي ده وي أومنته صومالي ده وي دبنته صومالي ده دلي دبت أيا لجاجة بهية إن عاد سكنته waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mahadiyaha ka gaarto ninka aan sugeynay ee xilkaska ahaa ee aqoonyahanka ahaa ee aan tabeynay ayaa noo keentay runtii Ra'iisul Wasaare waxaan u baahanahay ajendayaal fara badan ayaa kor yaal runtii ajendayaashaas hadda si mug leh oo miisaan laadu qaadato ummada Soomaaliyeedna ku najixi doonto dhowr qodob oo madaxweynaha tiriyay ayaa jirto waxaan qiyaasaa waxa tahay aqoonyahan farsamayaqaan ah waxaan rajaynayaa inaa keento golo wasiir oo farsamayaqaan sidaad oo kale ah golaha fulinta qorshihii madaxweynaha soo bandhigay waa qorsho Soomaali wada sugeysay in wax laga qabtana loo baahan yahay waxa aad ugu muhiimsan dhameystirka dastuurka mudane ra'iisul wasaar farsamayaqaan waa tahay waxaad noogu doortaa wasiir farsamayaqaan howlahaasna daadihin kara sida deyn canfito kale ta dhameystirkeeda federaalaynta iyo maaliyadda iyo maqaamka gobolka Banaadir xaqiiqda مسؤول مركو يمادو أي تاريخ ذو حستا مدن الرئيس الوزير حمس عبد بره ما أنت واحد نقطي هجانك ومدى صومالية هجانك ومدى صومالية وحالة قربة إنه صومالي اسكو هايو دباتا ذا وحي أكيني كراني أو بنانك كي استاغو أو سن dadk dhibaato ay xumaanta bunbuniyo oo bananka ki istaag sida lagu soo dhaweeyay ee lagu farxay ee ummada Soomaaliyeed hal mar u wada riyaaqday ficilkaaga han noqdo ayaan ku leeyahay ma sidaas oo kale lagu rifaaq oo lagu riyaaq madaxweynaha jamhuuriyadda san-santan hadda arkayno dawladada horumar ayay hadda ku talabsatay mudane madaxweyne juhdi badan soo gashay maanta hadii aad noo keentay Xamse Cabdi Barre waxaan u maleynaynaa wax badan ka nasan kartid fulinta qofka ku joogo mar hadaad ku kalsoonaato oo noqdo nin wax tar leh aqoonteeda iyo kartideeda iyo hufnaanteeda iyo dadnimadeeda leh hadaa goobta keento waxaan qiyaasaa madaxweyne inuu culayska boqolkiiba konton ka degay madaxweynaha tahay waxaad ku qasban tahay inaad mar walba la socoto arrimaha balse haddaad hesho fulin oo ra'iisul wasaare horkacaya uu keeno golo wasiiro oo farsamayaqaan ah ma aha wasiirka muhiimadda waxay tahay experience-ga ama waayo aragnimada uu leeyahay karti dadnimo iyo waayo aragnimo hadduu Soomaali loogu wada adeego waxaan qiyaasaa inay ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga soo bixi doontaan oona ku dhalaali doontaan howlihiiladii idmada ajendayaasha lagu hordhiga haddiiba intaas laga baxo oo madaxweynaha jeedinay Soomaali heshiisa dunidan la wada heshiisa ayaaba meesha ka caddaanaya sababtoo ah ajendayaashan waxay caddaynaysaa baahida ay Soomaali u qabto intaas haddii laga tallaabsadana Soomaaliya horumarta marka sidaas daraadeed waxaan leeyahay
مدحوين مهد سند رئيس الوزراء كسو دغو عليسك دوش لغا سار هداد او هشو داد كلا قاد سومالي ميل باد اوغو سو بحيسان ومدان لباتاد اني كباحد ايا رجيهينا انغان وايدي غرب تاغن هاي هيل اي هو دولد سوماليا وحالو بهين عاقه هيدا كو استاكتو خيرات كذا لصوب بحضو هرو مركة ودن كان لوغة باهية هين رجل الله بحنا يمان طايا الله حلالنا أدي هذا وما سنته سودو مدن الرئيس الوزراء